events waa dad ugu aragto basket waa dadka yiga dad saagar ugu aragto ayana kale waa dadka yiga iyo in daawad hadii aanu leexan ururkan ee sifo ee waxa jirta runtii ee hadda ka horna runtii sif balbalaaran baad maartay ee nagu faafaysay ee magaalada London ee waxa jooga ee tababare ama tababaraha qaranka ee Umar Anyelo iyo gudoomiye ku xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga una qaabilsan ee xiriirka caalamiga ah ee Duran oo si fiican aad u garanayso ee Aadan Haaji Yabar Wish oo ah gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga oo isaguna jooga magaalada Muqdisho ee ururkiina sifo marka fiiriso iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga ee dad wada socda ma yihiin mise laba jiha oo kala duwan baad u socotaan maayo maxdiin dad wada socdaan yaa maayo waa macquul inaan kala fikrad duwan laakiin baweynta kubadda kolayga yaa salaama hay waxa kala duwan tihiin bal wax hadda ka dhex galo wallahi fikradii hadda waxa aniga ka taaban karo halkan badan ma jiro anaga waxaan rabnaa wixii inay ka dhismaan grassroot goals guru markaa dhisaysin haddaada shubka hoosaada soo dhisin kor ma ka bilaabi kartid ruufkii aan saaraa ma dhihi kartid marka anaga tanaan leenaya waxay tahay war qaranka kubadda kolayga guuldarada anagu soo hoynayo mar kasto wax laga danqado waaye waa wax la dhibano waaye marka waxa kaliya anaga aan rabno ayay ka dooneen wax kale maaha iska baxay cayaar ka qayb gal inaan sanadan u baxno waa laga fiicanyahay caruurta horta aan soo dhisno dhismahoodii hoose sa hadda tababarka meeshaan aan ku wadno kale ilmihii markay tababarkaas u soo koraan ay soo gaaraan 18 ay soo gaaraan waa u diyaarsan yihiin heer qaran amba heer maaragtay ka dheelaan bo kooxa ay ka dhinaan laakiin cunuga amba heerkiisa uu heerka dugsiga xataa uusan ka bixi karin markaad inta tigid u goysa aad heer qarna aad geysaa tiraa qaranka ii matan hadda meeshaas waxa waa sumcad xumilay kaasoo gaaraysa maahane wax wanaaga maguula kasoo hoynaysa meeshaas ma jirto laakiin daawad haddii aad fiiriso haddii ciyaarihii magaca qaranka laga qayb galo iyo haddii aanan laga qayb gelin suuma kala duwan hadday ka qayb galaan oo meesha ay kusoo guul daraystaan soo mar walba cashaba noqonayso oo waayaragnimo soo ka qaadan maayaan ha laakiin waxaa loo baahan yahay sanad haddaad adiga wax aad ku feelgarooday ku suurood weydo inaad balaan istraatiijigaaga aad bedesho wejiga hore aad wax ka bedesho ayaa loo baahan yahay maana wejiga hore aad shalay kusoo guul daraysatay inaad ku celceliso waa waqti waa wax laga fiican yahay hay hadda maxaad isla garatay inaad wada shaqaysaan mise inaad sidiina u kala socotaan maya waa wada hadala dhacay marka aniga kasoo tagay ingiriiska kadib ayaga iyo baaweynta ingiriiska ayaa isarkay waa wax bay meel soo dhigeen sida la sheegay marka waxaan rajaynaynaa insha allah inay noqoto wax oo maaragtay aan guul kasoo hoyno mustaqbalka hadduulaa yihaahdo daawad waxaa jirtay adigu inaad ciyaartoy aad u diyaarin jirtay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga oo aad magaalada London kana qayb gala ciyaaraha caalamiga ah laakiin warar badan ayaa waxa ay sheegayaan daawad in adigu aad joojisay runtii ciyaartoy aad u diri jirtay nimanka Umar Anyelo iyo Engineer Bana taas waxa ka jira haddii runtii horta aniga cidan aan joojin karo ama cidan sii dayn karo maskaxdu runtiina sanadka ciyaartooyda iga soo cusadeen afar ciyaartooy ee halkan ugu diray maasha allahna waa laba geem ayay guuleysteen qaran soomaali basketball laba geem guuleysteen waxaa ugu dambeysay waqti hore taas kadib waxaa dhacday inaanay la soo xiriirin ay ciyaartooy i weydiisteen marka sababta aniga ciyaartooyda ugu dirin wax kale ma aheen aniga ayga ballanqaadi ayaan isku ogeyn ballanqaadidaa isku ogeyn ayay kasoo bixi waayeen ta saas darteed ayaa maxaa yidhi ciyaartooy aniga ma idin soo dirayo because waxaaba jirtaba inayba yimideenba ayaga toronto yimideen ay ciyaartoodii eba toos u raasadeen anagu waxaadan ugu joogno oo taas macnadeed saas darteed waxay jibiyeen
آمينات أنا جاي جنا قد حس بلغات جنا قد حي يجيبين مارك الرجع أيه وحسكورة السنة وح دناه ده وطيع هاي مارك ساس درت أنا وحام يريد ولا ريالو فناوان ما أنا وحواي وعيرت ما دام على السنة يسا إذا كنت تسكت في الله بتيني بقى يبان فيني مارك وكذلك أن داود مقاله لنا روحة جوجا أن معلن جون أن شينا جوهاد أن هنتي أو لجران كرا هنتي كالنت وين سبورت في الصومال جدا بد أقون ولا حاجة تعبر نمضة ما حد مرة نسا يجا أن يوقع بيان إن بوس قاسي أي قاتان أو هنتي عيارتوي دي أي جيان إلا يهر قرن أن أي تعبر هنتي أي سميان أي لحريران مقاله من يابوليس مقاله من تورنتو أن أيجا ما هو مرة نسا لفت بعدين كالنت ودي بنيان والله مع الجون أرتا إنه وانم ودنيا وأنا صومالي ما نجع وأملينا مع الجون أولو بيدي إنه قرنك صومالي إنه المعلم إنه لها يوم ما أملينا مركا أيجي هاد إني مع الجون تجام أي ويدستان إنه معلم كوح إنه نا إنه مع الجون أيجي رأس ما داود ان ادي عدد معتنتهي ان وحفرينا او اد هلكان او قدريسو ان ددك الصوماليه دغن مغالده تورنتو ان هاوشن ادك او قيمها بدن اديغا يو احمد دي اد كودان او توبركا ان نعرورت الصوماليه ميل بوشر لسوي مادو ان هدا شركي غدن بي توسكا يو توداي ان دد فر بدن او رنتي كهدلي او ليس لها وخي كهدلي دونان هيشيسكا ان بقول كيبا سغاش بدك وخي كهدليين عرورتا عرورتا يا لغا هدلي مركا ان فرين كسابسن ان سيدا ادكا لو ديعي عروبتا الصوماليه هدي هلكن اد فرصه لو فائديسنيسو ان somaliweek.com ان او غارهان والدينتا يو ددكا الصوماليه يو كوميونيتيدا اد مركا اوو علينيسو اني ان رنتي ان غعانه دكسيان اما رنتي اي قيب وين كقاتان ان هوشن اد او هيسن ددكا الصوماليه ان مهدين اورتا ان عروبتو واحدو قبطو وحال مقليني for the past 5 years on top بركة ناول عروت وحلو قبته وهذا الكلي لهم بعض عروت وحلو قبته وفعل هاي لهم هاي دي دا عدد كتا عربتان عروتي هنا قبطان دان فعل كيادة سمية دات البروغرامة دا إلماء هاي هاي قال لفريستا تلوحا قدر سنكرتان قدر سد معنى هاي الماء كلي هنا قفكي وحسيسي ترى هذا هو درس تحت وحوي وحبيلته هذا عمل يقصه هذا قري وحبيته مركع عروتة وحلاقة تكلية أفكر لك ده هو لي في عيا عروتنا ونبهي قف مو جنة ملة عروتنا ويستعملوا أبياسنا عروتة لو يستعملوا المهنة وعد يسوى يا مانا عد كل أمك الملة وقتاز يا فريد يعني داود أدي أدي يا دوما أنت هاي ده كصومالية هل كان نقدر دعوة أي وحي فريمة أو حد نوصل قد بين كرتان إن عنوانك يجا أو أه إن صومالي ويك أتحط ميل دات كام أنا جو أه محدين جامع إن إنتاسيو إن بتقليون